halkan maanta waxaan ugu qabsoomay shir ku soo aaday waqti aad iyo aad aan isleenahay waa muhiim u ahaa dhinaca amniga markaan ku hormaro horey ayaa amniga iyo iskaashigiisa iyo ka wada shaqayntiisa iyo in cadowga argagixisada meel looga soo wada jeesto ay u ahayd shaqo socotay oo hore loo gaaray maanta waxaan uga hadlaynaa waxay ahayd dardargelin iyo inaan ka jawaabno isku dayada iyo dhagarta ay guud ahaan soomaaliya ay kula kacayaan argagixisadu gaar ahaan labadaa dowladood ay kula kacayaan taasna horena meel fiican bay u joogtay haddana kalsooni baan ku qabnaa insha allah inay heli doonaan wadajirkeenna jawaabta ka timaada si wadajir looga howlgalo waxayna leedahay farsamooyin iyo howlo ay hay-adaha amniga u gaar ah sidoo kale inaan wax walba oo argagixisada gacan sii kara aan dadkanaga iyo deegaanadanada kala hadalno laga baraarujiyo oo ay ka mid tahay coladaha yararka iyo waxyaabaha ay ku soo gabadaan ama iyaguba ay gacan ka geystaan dadka inay isku diraan si ay u gaaraan waxyaabaha ay qoolayaan iyo falalkooda waxashnimada ah sidoo kale waxaan maanta halkan uga hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo kala duwanaanshaha ka soo baxay taasna waxaan meel isla dhignay inaan ka howlgalno ka shaqayno sidaan horeyba asaaskeedii iyo bilowgeedii uga wada shaqaynay guulna looga gaaray mar walba doorashadu waxay leedahay waxyaaba la socda oo aan ka harin waa tabashooyinka iyo kala duwanaanshaha tan waxay leedahay hadda muhiimad gaarahay leedahay aragti gaarahay leedahay dhinacyada oo dhan inaan hawsha iyada ah si dhaqso ah ugala shaqayno saaxiibadeenna kale ee dowladaha xubnaha ah dowladda federaalka ah dowladda federaalka ah iyo dhinacyada kale oo tabashooyinku ay ka jiri karaanba inaan dhammaynteeda aan ka shaqayno aad baan isku soo dhaweynay aragtiyo aan is leenahay insha allah saaxiibadiin waa ugudbi kartiin oo waa laynkala shaqayn karaa oo waa lagu dhammayn karaana waa kaleenno waxaan ka codsanaynaa uguna baaqaynaa dhinacyada oo dhan in laga wada qayb qaato siday ku dhammaan lahaayeen doorashadana si habsamaya lagu geli lahaa waxyaabo mar walba ama dhinac tabto ama si gaara loo dareemo way jiri karayaan waxaa aada muhiim u ah inta badan inaan u tanasulno ama loo tanasulo ama la ogolaado maslaxada caamka ah iyo inay doorashadu noogu dhacdo si xalaal ah taana waxaan rabnaa inay gacan nagu siiyaan dhammaan dhinacyada oo dhan ka codsanaynaa guud ahaan ummadda soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in talooyinka iyo qof walba waxa uu geysan karo uu dhinaca ku biiriyo wanaagga marnaba aan lagu darin ama aan la isdhihin dhinaca wax ku sii adkaan karaan ka shaqee qof walba inuu ka fogaado taas oo u leexdo ama uu miisaankiisa ku daro inay doorashadu si xor iyo xalaala noogu dhacdo tabashooyinkana xalkooda u qayb ka noqdo.